waxyaabaha sanadkii tegay maxkamadda ee la soo gudboonaado u qabsoomay waxaa ka mid ah kiisaska la keenay maxkamadda oo ay qabatay go'aannana ay ka gaartay waxaa ka mid ahaa kiisas la xiriira ajaanib argagixiso ah oo ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday. Ajaanibtaasi waa kuwo tiro leh, kuwo kale oo weli maxkamadeyntooda socotana way jiraan, taas oo keenaysa in maxaa la yidhaahdaa hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda in ay diyaariyaan heshiisyadii laysku dhaafsan lahay maxaabiista si xukunsanayaashaasi aan dalka u dhalanin maxaa la yidhaahdaa xal loogu helo xaajadooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida sanadkii tegay ee 2022 waxaa la hor keenay 414 galdacwadeed oo loo xiray 606 eedaysane, 99 qofood dadkaas ka mid ah xorriyadoodii dib u heleen. Intii kalena cadaaladdii wajaheen oo xukunno kala duwan ayaa ku dhacay. Marka arrintaasi boqolley loo sameeyo, boqolkiiba 50 kiisaska maxkamadda la keenay waxaa keenay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, boqolkiiba 31 waxaa keenay ciidanka nabadsugidda, inta kalena waxaa keenay ciidanka xoogga dalka. Waxaa u badnaa oo galalka la keenay u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 galdacwadeed oo loo xiray 276 eedaysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6 bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6 bilood ee ugu dambeysay in eedaysanayaal loo xirayo falal argagixiso ay keeneen la keeno maxkamadda.